Aqua Dire waxay ka mid tahay warshadaha soo saara biyaha iyo sharaabka ee ka howlgalay ismaamulka Diredhaba. Haddaba, telefishanka Sahal oo maanta warshadaasi booqday ayaana halkaasi kula kulanay mas-uuliyiinta ugu sarreysa warshadaasi, iyagoo oo naga warbixiyey qaabka ay u shaqeyso sharaabka iyo biyahan ay u soo saarto warshadani. Asalaamu calaykum, waan salaamayaa, waad mahadsantihiin. Waxaa la aasaasay 2003 iyadoo ah 1979 Amxaarika. Waxay soo saartaa 5 nooc oo biyo litir iyo barka 2 litirka eber 6 iyo soo saartaa waxay geysaa ilaa jigjiga gobolada oo dhan Guday, Dhagaxbuur ayay geysaa biyo. Ha, sharaab bay soo saartaa 3 nooc: kookaha, raanida iyo oranjada ayay soo saartaa. Ha, ilaa naxariistay aabahay baa soo saaray ahayd markaa iyo asaasi shirkadda. Taa waxaan ku tala jirnaa inaan shirkad kaloo sibidhaan u hayno sanad meelaha kadib, iyo tu seramika inaan ka waxayno gobolka Diredhaba. Ha, way jirtaa, waxaan ka dubannahay. Waxaa jira xagga biyaha, waad arki doontiin 2 jeer baan biyaha safeynaa xagga shirkadaha kaloo ka shirkadaha dhan oo kale xabad kol ay safeeyaan. Waan ku tusi doonaa taana. Horta halkan qolkan aan ku jirno waa qolkii aad mashiinka biyaha sifeynaysay. Biyuhu marka ceelka ka soo baxo rootooga ma ku dhaca, marka sistemka uu sifeynayo waxa weeyaan halka. Marka waxaan xaggan wuxuu ka xaggan ka soo baxo xaggan buu galaya mashiinka. Halkan waxa la yiraahdaa sand filter. Sand waa biyo sifeynaysa. Markuu xaggan sifeeyo uu ka gudbayaa oo qolkan kale uu gudbayaa. Kan buu gudbayaa. Kanna waxa la yiraahdaa waa activity carbonate baa la yiraahdaa. Kanna waa sidaa oo kale uu sii sifeynaya. Markaas sidaas kaana u gudbi sii gudbiya, kaana u sii gudbiya. Markaa ka soo gudbaan halkan bay galayaan, waa automatic machine. Cid taabanaysa ma jirto, waa automatic isaga sifeynaya oo full automatic. Waa RO1 iyo RO2 leeg kuwana biyo halka markay ka galaan halkaasay ka baxaan, oo kanka qolkana uu sii soo galayaan. Waa 5 qol aad arkiisin, qolbumisay u galayaan oo ka baxayaan biyo saafiya ayaa rootooga u gudbiya. Kuwan 20 kale tiradu waa sidii kuwii aan hore aan soo aragnay caagadaha, iyagoo narkii oo kalaan soo iibsanaa qolkaasaa lagu qarxiyaa. Marka la qarxiyo mashiinka ayaa gelinaya gudihii hoostaba isagaa meedhaya, markaasuu biyo kulul iyo marna biyo qabow buu ku meedhayaa, markaasuu biyihii ku buuxinaya daboolkii buu ku xidhaya. Marka iyagoo dhan buu waxaan ka soo baxayaa halkan baa la dhigaya, markaaba suuqa loo suuq geynaya. ያኳድሬ ይሄኛው ማይክሮባዮሎጂ ሩም ነው። ሁለት ላብራቶሪ አለ፣ ፊዚኮ ላብራቶሪ እና ማይክሮባዮሎጂካል ላብራቶሪ። ይሄኛው የምንመለከተው ማይክሮባዮሎጂካል ላብራቶሪ ነው። እዚህም የተለያዩ ካፈር ውስጥ የሚወጡትን ማይክሮዎች ቴስት haddaba warshadani oo muddo ka badan 13 sano ka shaqeynaysa ismaamulka Diredhaba ayaa wax soo saarkeedu ay gaaraan guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Diredhaba. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka, iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.